كان عدل لي المساج كان مساج كان صالح يلا سلم أنا من مسكينة وسوريا أنا ودي ورسنا يا وذكر الإسلام كسو وحسوم وذي أياك كعي مساج كبالي بيلي سيدنا راسو عدانا يو تبتنا من كيمر كسيرو حوي دي صدقكي من مساج ككم ده إنه كم دي أي وش كم دي ما كان كرنا إنه أياك كعي منكي تبتنا كي فرد يو وحلا دعي isagina dadweynahii baa dilay oo qaraacay baa la yidhi ciidanka booliska la u dhiibay ka wasaarad ahaan anagu waxaan qabnaa martida islaamka meel walba uu joogaa martidana ilaahay si gaar wax ugu sheegay dadka qariibkana ilaahay si gaar u tixgeliya u qiimeeya ninkaa maanta ninkaa suuriyaanka inuu ku soo qaxay ee dowrsanaya adeediyo kibirka ku dilay waxaanu ka codsanaynaa hay-adaha amniga iyo cadaaladda maxkamadda ninkaas wuxuu sharci u helo ee sharciga waafaqsan tallaabo cad in laga qaado ayaan leenahay waxaan kaloo faraynaa dhammaan masaajidada dadka masaakiinta ka kaca in la tixgeliyo ninkii waxyaana uu u dhiibo kan waxba ahayn nabadgeliyo waayo masaajidku waa beedkii ilaahay lagu soo eeranayay hadday hurday tahay haddii waxtar tahay ummad isku imaanaysay waxaan leenahay dhammaan iimaanyada waxaan faraynaa hal la xishmeeyo oo halaga dambeeyo dadka martida ah ee fuqarada ah aan waxba haysan ee waxayna soo mooday nooc kasta yihiinba carabiya cajab.